ولو عقب ضفر بدن نولوشو ديهين كو كو قدا من هندنا سما عين وقون كو اسديبا وحي سلمي دا برشدة عيلا نولي مركان ديارو ينين اكا قيب غلان عدين تا دورشدة لو مدي ينين اكا دا عدا قدا سومالي لان كو بيه صدون كبيش مي كو عان كهد ليا وقيب بدن وكمي دا برشدة لحاد كو دو كلا ديمان يحي يكون القدا سومالي لان كارهان مغالا دا تن عاسمة دار جيسا وصا كا كولان بربلا ووا كولا ما تشوكتا ويوغو ديار غرو بيان دورشدو وغا فرمي قدا هر جيسا محادو قبان سدد كنافضة dadka ka naafada jir ahaan iyo maskax ahaanba oo kulankan oo qaban qabadiisa iyo diyaarintiisa uu Xamid u reeban dalada guud ee ururada naafada Soomaaliland ee SNDF way goobjo ku hayn masuuliyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee wada shaqaynta dhow ka dhaxayso ayay dhanka kale naxaadir ku hayeen qaybo badan oo kamida dadka barnaamijkan xuseeyo ee lixaadkoodu kala dhiman yahay badankood wajiyadooda waxa ka muuqatay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan inay qayb ka noqdaan si la mid ah bulshada kale ee la nool yihiin ka qaybgalka codaynta do rashada walow dhanka kale walaac ka qaban aqabada badan oo ku gadaaman koor doorashada iyo sidoo kale maalinta codaynta waxana bilowgii koobaad kulankan ka hadlay samarhaantana faafahin dheer iyo ka bixiyay meemada gaaranada isugu yimaadeen saaka daahira abdi xuseen gudoomiyaha gudee dalada dawladda naafada Soomaaliland SNDF iyo sidoo kale agaasimaha fulinta daladaasi maxamed axmed ciise anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynta iyo furitaanka seminaarkan iyo wuxuu ku saabsan yahay wax idin sharxi doona tiimka idin ka dambeeya daladu wax weyn dalada guud ee naafada Soomaaliland oo in ka badan 24 urur ay ku midoobeen gobolada iyo degmooyinka ka shaqeeya waxyaabo fara badan baa dalada u qabsomay tii aanu shaqada gacanta ku haynay waxa ka mid ah accessibility oo kale wasaaradda hawlaha guud warqad bay qortay ay tiri dhammaan shirkadaha dadka wax dhisa iyo kuwa intuba inay sameeyaan accessibility wasaaradda waxbarashada kale warqad bay qortay iyaduna ay dhammaan leedahay waxbarashada waa bilaash weeyaan way waxyaabo fara badan oo kale ayaanu dirnay bannay workshopkani workshopkani oo la xidhiidha wacyigelin ku saabsan doorashooyinka ee dadka naafada ah waxay naga maalgeliyay hay'adda Abilis Foundation ee dalka Finland fadhigeygu yahay oo ah hay'ad naafo oo taageerta naafada Jamhuuriyadda Soomaaliland sanad kastana garab taagan ururada naafada ah ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo daladaba mashruucani oo la xidhiidha waxa la yiraahdo wacyigelin ku saabsan doorashooyinka hadafka ama ujeedadeenu waxa weeyaan koow in dadka naafada ah ay ku bartaan xuquuqda ay leeyihiin ay ugu horeyso xuquuqdooda waxbarasho xuquuqdooda caafimaad iyo xuquuqdooda doorasho in ruuxu waxna dooran karo lana dooran karo in ay dadku ay si wanaagsan u bartaan dhankiisa waxay isaguna goobtaasi ka hadlay Sacad oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliland kelmaduhu agaasimalka keeri qaaliga ah maxaynu ku doorannaa maxay u qabanayaan in maanta codkeenna iyo kirtideenna in nimankan aynu doorano ama baarlamaan ha noqdaan ama gole degaan ha noqdaan wax aynu qabanayaan maxaad u qabanaysa dadka naafada ah dadka ka naafada jir ahaan iyo maskax ahaanba wallaahi kelmaddaasi anigu qaar badan wax libaana ah qaar aniga xaafadayda iyo kuwo kale kuwa duwanba kelmadaha qaaliga ah waan ku yidhi maxaad noo qabanaysaan macal doorashadii hore qaar baan ku bureerjiyey war maxaad noo samaynaysaan qaar badan baa ila ballamay oo ballanuula galay ballankiimii fulin ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmi ah u baafay agaasimaha guud wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Cabdirashid Ibrahim Sheekh Cabdiraxmaan isaguna ku booriyay bulshada in dhankooda ay soo diyaariyeen doorashada dhanka kalena waxa uu hoos ka xariiqay in cidda ay codka ay siinayaan ay yihiin kuwa ay soo hubiyeen inay wax ka qabanayaan caqabadaha noloshooda ku gadaaman nahay bulshadan aan ku hadlana maanta halkaan u joognaa qaranka waxay ka yihiin bulsho badan bay ka yihiin bulsho aad u fara badan bay runtii ka yihiin marka la eego xogaha laga helay diiwaangelintii hore ee dalka iyo tahadaba runtii waxay ka yihiin qayb weyn bay ka yihiin bulshada iyagoo bulshada qaybta weyn runtii ka ah hadana duruufo aad u badan ayaa ku gadaaman duruufo aad u badan ayaa ku gadaaman oo ah inay helaan adeegyo ay u baahnaayeen sida dadka kale ay u helayaan adeegyada ay u baahan yihiin maadaama caqabadaha faraha badan ay jiraan ee aadka u faraha badan lahi oo adeegyadii ay ugu yareed ahayd accessibility-ga inay meel kasta geli karaan oo adeegay doonayaan ay ka heli karaan aysan helayn oo haddii noqoto dhismayaasheena haddii noqoto xarumaha dawladda iyo haddii noqotoba goobaha dawladda ee dadka loogu adeego iyo haddii noqoto wadooyinkeena iyo meelaha la marayaba marka maadaama caqabadahaas ay jiraan doorashooyinka ay soo socdaan
aynu nahayna cod bixiyayaal aad u fara badan oo ciidda ka badan waxaan u baahanahay inaan markaa xisaabtano inuu baahanahay waxaan ku xisaabtamaynaa markaa waxa weeyii dadkayna matalaya ee si gaar ah golayaasha deegaanka inoo matalaya inaynu kula xisaabtano inaan ku doorano caqabadahan aan haysta ee maxaa dhibaad maxaad kaga baxaysa maxaanu kaga baxaynaa caqabadahan noocana jira oo faraha badan leh maxaad noo haysaa ee golihii deegaanka iyo degmadii aad u sharaxnayd maxaad ka qabanaysaa si bulshadan naafada ahi ay u helaan xaqa iyo xuquuqaha ay markaa leeyihiin ujeeddadaasaa markaa ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo arrimaha doorashada iyo codbixiyayaasheena halka fadhiya haddaba markii kulankan tababarka oo maalintiisi koowaad maanta galay uu soo dhammaaday waxaan isla afaafka hoolka shirku ka soconayaan kula kulmay agaasimaha dalladda naafada qaranka ee somalilan ee s n d f maxamed axmed ciise bal caqabadaha dhanka doorashada markaynu eegno kulankana inta badan arrintaas uu ku qotomay bal mid iyo laba haddaad xusto ama saddexba wax nooga taabo okay faysal caqabadaha dadka naafada ka haysta dhinaca doorashooyinka waxaa kow ka ah meelaha dhammaan ay dadku ka codaynayaan oo dhan kun iyo boqol goobood ma laha meelihii loogu talagalay dadka naafada ah dhammaantood jaranjarooyin baa wada ah ruuxa fisikaalka ee baaskiilada wata macquul noqon mayso inuu gudihii galo oo baaskiiladiiba uma marayso waa qodobka koowaad qodobka labaad dadka maqalka naafada ka ah oo kale dhibta ugu badan waxay ka haysataa ma maqlayaan waxaan makarafoon magaalada socda waxay u baahan yihiin wacyigelin ayaabay u baahan yihiin marka caqabadaha haysta waxa weeyaan kow in raamiskii ayna jirin qodobka labaadna waxa weeyaan xaggaasi wacyigelinta qodobka saddexaadna waxaynu odhan karnaa constitutionka laftiisa iyo xeerarka doorashooyinka ee xeer number 91 ee doorashooyinka wuxuu odhanayaa in ruuxa naafadiihi aan isaga la dooran karin hadduuna physicali iyo mentaliba hadduuna maskacaahaan iyo jir ahaanba ruuxii auna caafimaad qabin iyadana taas wale markaa saddexdaa qodob ayaaba ugu waaweyn oo shirkan lagaga doodi doona waxaana naga taageertay hay-adda abilis foundation ee dalka finland laga leeyahay dalaal ahaanna waxaa noo qorshaysan inaanu caqabad kasta oo dadka naafada ah hortaagan aanu sidii aan uga qaadi lahayn ayaanu feligeed ku jirnaa si wanaagsanna way noogu socotaa hawshu aad baad mahadsantahay.